شقاليو إدل واقوانا سيدانا أوضو فدنا واقوانا سانا باغو مدو أناي فرسما منت أدن وجر نمال فرسما نوع والبوان نخانا مركا دواكا سا سانا باغو مدو أناي وأجر دين دولة دو حانكو عدسنينا معنا إني شقنا السيسو شقنا يعني ودنا والبوم عرفتي خلا أجانب الله بريكتي waxaa anaga waa soo lugaynaa waa si lugaynaa maalin waahilna maalin waaweynaa waxa macquul ah taa intii guriyeena xalay aan dab laga shidin meesha waxaan u fadhino waa shaqo shaqadeena gacan ku ma haysano ajnabiya gacan u galay kenya ay maatay uganda ay maatay hadii weerar soo qaamta ethiopia soo galay la yiree dadka maanta doonkana hubka qaadan la anaga waa wadankeena difaacan lahay anagana waa baahanahay walaalkaa waa baahan leedahay kaal qori qaada bir baxan cadawga la dagaal leedahay shashayihiin oo micnaha aan la dagaalayna adiga shaqo siinoyo haddana yaa la dagaalna marka anaga sheegay aan shubay lana ajaabintiin waxay tagiin waxay degiin hotel ay degiin subaxii hortaanay soo marmaraya ayo dhar kala nooc kala oo dhar hal nooc eeno loo qaadi labisan ay hortaana soo marayaan subaxii anagana sheegay aan shubay lana meeshii aan tagay shalay saakadan ayo qolo kala cadaan shaqeynay soo maaragtay adinka fasaxadkiina aan la soo dhaawan iska soo tagnay hadda dantu way ugu kalifeen $100 meesana gaari aan ku raac waxaan ka imaaday ceelash aqoonteeni wax waa kula anahay dad ajaanib ah waddanka la soo geli oo subax walba meeshan hor ii gadaal aan u maraano aan ka aqoon badannahay aan aqoon ka aqoon badannahay aa horteena maraayo subax ilaahay keen meeshan shaqo la'aan iyo baagmudan ugu baxnaa waxaan rajaynaynaa ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu micnaha saan inuu dhaamo ilaahay inuu kheyr waddanka inoogu dhigo ilaahay inuu waddanka barwaaqe inoogu dhigo wax kaloo aan dhihi karna malaha kulley calool xumo waa aragna un annaga sheegayaan shuba la'aana ajaabintiina waxay tagiin waxay degiin hotel ay degiin subaxii hortaanay soo marmaraya ayoo dhar kala nooc kala oo dhar hal nooc eeno loo qaadi labisan ay hortaana soo marayaan subaxii anagana sheegayaan shubay la'aanahay subaxii gaari raaci unbaa ma aragtay markaan la nimaado koobsha waxaan ku cabna ma haysano anagoo gaari raac la'aan ayaa iska bixinaa xaafaddii tagiinaa shaqadeenay dhinac walba ma aragtay qolo ajaanibaa la wareegtay waxa anaga waa soo lugaynaa waa sii lugaynaa maalin waahilna maalin waaweynaa waxa macquul ah taa intii guriyeena xalay aan dab laga shidin magaaladiina shaqo kuma yaro meel walba aad marto ee boorka dhee ma aragtay dhinac walba ajaanibaa ka shaqeyne waxaa lagu leeyahay maaragtay meeshan aad u shaqo tagi lahayd waxaa lagu leeyahay maaragtay statestro adiga saan ma tahay aqoonsi maa wadataa saan waay silac iyo waxaan ahayn macnaha kalama kulanna meeshan quraxdaan aan fadhinaa oo ilaahay ku barinaa oo maalinkii xelno waa cunaa maalinkan waa inu waa seexanaa waddankii oon shaqo ku yareen oo maanta 1000 soomaali ka shaqaysan kartaa waxaa la soo gelinaa 10,000 oo ajnabi ah waxaan anaga qaban lahayn dad kale qabanaya dakhligan anaga waddanka anaga waxa ugu qaban lahayn dad kale waddankooda u qaato waxaan anaga meesha ku hayna ma laha dhibaatadaas aana saamayso hadda haddadan aan socdo ma aragtay shaqa ka soo laabtay ani alla iga soo wacay shalaynka soo shaqeeyey maraan soo shaqeeyo aan meeshii aan tagay shalay saakadan ayagoo qolo kale oo cadaan shaqeynayso ma aragtay adinka fasaxadkiina aan la soo dhaawan iska soo tagnay hadda dantu way ugu kalifeen $100 meesana gaari aan ku raaco waxaan ka imaaday ceelash haddu waxaa macquul ah ilaa iyo intaan socon karo inaan lug aan ku tagay taas dantu ugu kalifee waxaan ugu baaqaa inay walaalahooda aqoonsadaan xaqay walaalahooda leeyihiin aysan dadka la siinin maanta waxa waaye haddii la yidhaahdo maanta waddan soomaali iyo hebelaya isku dhacday raggii u dhimi lahaayo maanta u dhammaan lahay annaga waa daqligii waddanka ka soo baxa raggii ku caayshi lahay ku macaashi lahay ilmahooda waxbarashadoodii ku qabsan lahay waa annaga ilmeheen caseeyaal waa wax ay qabtaan ma laha dhibaatadaasna waxa keenta waxa weeye baagamuundadoo badato maanta ma aragtay bil cunugaaga kama dhiibi kartid usbuucii waxaa macquul ah hal maalin inaad ka shaqayso bishii waxaa macquul ah saddex maalin inaad ka shaqayso reeraad leedahay owlaadaad leedahay danaad leedahay adduunya dhanaa kaa dhacdo wax aad adi aad maanta aad ku farabaxsanaysid oo maanta aad u baxsanaysid ma laha danta waxay kugu kalifeen marka inaa ilmihii aad dhashacaseeyo noqdaan oo beri ayagana ma aragtay tuugow noqday intuu ka baxay askaluustow noqday waayo cunug haddii magaalo lagu dayo wax walba u baranaa waxa waaye haddii cunugaagi intuu yaryahay dugsi aad geysato iskoolkiisa geysato tarbiyad wanaagsan aad ku koriso hadhow waxuu qabsan karaa laakiinse cunug aabihiisa silacan ku shaqaynayo silac ku koriyo aseeye qaatiyo magaaladii oo galay hadhow maxaa ka malaysan kartaa dalkii maxaa ku soo beeray dal shisheeya imaaday anagii soomaalida ahaynoo meeshaan iska farinaa galabtii riigidan sooma oo soobaan iska fadhiisanaa meeshaana shaqa aan ku sugnaa farsamo aan ka siinin ma laha farsamadii o dhan maxaa la wareegay ajnabi galabtii anaga markay meeshaan aan iska farinaa anaga aan baahanna subaxdii ilaa sin gurigeena aga soo baxnay anagoo shaah cabinaan soo baxnaa bartaanaan iska fadhiisanaa galabtii meeshaan maxaa nagu soo maraa hindi turki ajnabiyaal badanaa nagu soo maraa meeshaan ma fahantay kenyatiyaa nagu soo maraa uganda nagu soo marto oo shaqaaleh oo fundiyaaleh anaga maxaan nahay waa marka waddankii anaga u dhalanay oo ku shaqaysan lahayn haddii ajnabi la kaansado ay shaqaysaano anaga maxaan qabanaynaa ma guryaheena ciyaalkeena ma naagaha maa dhanaan dharna soo dhaqa maan dhaanaa ma culmahaan soo dirsanaa yariska dugsiga u dhiganayna haddana meeshaan danaana kaantay dadkan walaalaheena meeshu waa wada buuxnaa danaanna wada kaantay wax shaqa la yidhaahna ma hayno
باقي مونتا شب لحبري مشغلين لحبري ماشان عن فديانيو واحد شخنا مهانا قعنكم مهانا ده كي قلنا وجود وذبوحة ماشان قلبوا البنجا جسا ماشان لو صامرا هو جنبي جاي انتي انا صافي انا معنا نقصي تقاين واحد اسنا يلا انا وقول عليها انا صوماليات هدو الهي اي واحد وديبي ماشان انا شخي انا قصين لهاين هدي اجنبي او وعدانا ميلاهي غيسبا ماشان محمد فرينو وشخو شخنا قعنكم مهانا أجنبي قاعد نقول لي كينيا إماتي يوغاندا إماتي هذه وير رسوقة مثل توبيا سوق إلى ليرة ده كمان تدون خنا وحب كخان الله أنا قاعد وتن كنا ندفع عن الله أنا كنا وباهنا ولا كوا باهنا لا ده بكال خور خادي بير باهن عدو غير تجار الله ده ششيء هنا معنا أنا تجار لين نادي يا شخصين ويا هذا يا أنا تجار لمرك أنت أنا أدنى لو شكبه محل جار هو مرك أنا نط معنا نفير سين أو شخص نور سين أو خوخ أنا أودودين ده كان سو ها ماشان ريغو واي شغالا صوب مساكين اسكو ماتو دد ما حجرا سوو دي سي غورغودا اغا سبخ الى غلبتي افكو شا ان سار نجرو ما حلو باهان يا ماركا ان معناها لو دنقدو انغا سومالي محمد انا وركد انت سم سو دمي شركه بيكو وا شركه اوغو وين اي بخيسا اديق كورنتدا سوماليا بيكو وحاي كورنتا سيسا كونفورتا سوماليا سيدا بنادر جوبلان هيرشبيله اي كونفور غلبيت بيكو وحاي سيسا اديق كورنتو دمهستيرن تمام تضبيط تمنك الدقمة الجبل كبنادر يجوبها قوة وين مجال هذا مقدشه سيدا إيربورك هذا عده ذكده مقدشية لما سفر ذهية هي ذه عالمي كأه